سيدي أي دوغة شغين كرتان هاي ده أمني وحوظة شغين كرنا قفك الصوء موادين هرتوه مسؤول دولدنا دتك أي كتما دا شعبك كتما دا دولد اسك دلاتا أو ميلسك تاقن أو بلا دت أو بلا موادين وبلا شعب ما شفتو مركا أديق يعنيق إيو دمان شعب كريس بان لا نودن أي دولدو أي كل سنتها مركا وقصب قفك موادين كي فهمي وحيابه اللي قدبون حق ودالك سيدك سيقولي هاي إنو لا شقي أيوه وأنا لسه شقين دونا أنا هذي إسبدلي ما دو دولت كلا تمادح حتها أنا مرة بس كريال كي تاجن معناها قرن كيسي دولت دسة بربر تاجن أنا شقين يعني وين سؤالها أي تدك دونا يعني اللي قويدي أدنى شو ويدينا يا وح كم بضع إن واحد كسر شيء دقول كسنك واحد أهاي رقي بحاجة بحدي عارف إن واللي بين تلك حيسي محارن تاسكوا كلفي تعبلو قبل كسنة يدو سمعنا نوردن قبل كارك مسوي كده قبل دور ما كسوي كده لكن سأنا أرين تاسع أشيكتي ده وارين إذا لفت كده ده وقت هراء هيد وحنا مسنا هاي أنا وحنا المواد كلي سي قف كستاب سي بيو نقطة أرين ما هاس تحل يدا قار بكتير في جوجي يكرو جوس بيا صباحا haba sho aniga aan qabay iyo cadaalad darro ee gala kulanti xukuumadda nimka muuse bixii ee talada halka haysa aniga muwaadin oo dalka maal gashi ku sameystay oo ku sameeyay oo waliba haday noqoto dhismayaal iyo haday noqoto mashaariicba aan abdu yusuf abdullo waxaan ahaa anigu qandaraaslihii koobaad ee keenay dalka aan calaamadinta wadooyinka ama waxa loo yaqaan traffic signska waxaan ahaa muwaadinkii Hargeysa si jaamku u yaraado labadan wado bariga iyo galbeedka ama number road number 1 iyo 2 ka kala bedelay labada haday isbarbar socda ka dhigeen aan waliba si tabarruca weeninka keenay baan calaamadaha imi madaxtooyada ku yaala haddii aragtay waliba anigu aan ixtiraaqay ama ixtiraaqay ama anigu aan alifadeeda lahaa ama xuquuqdeeda aan leeyahay traffic signska ay ku qoran tahay hagelin haystaagin iska jir erey bixinta Soomaaliga oo dhana digniimaha استاج أو أما استوبتا أو استوب أ استوب أو استوب أ نو إنتري أو أ هجلين سكتشر وارنكي أو سكتشر أ أريما هاس أوردن نك مسكح دي سيكس وما حتي بعنا هاي سمي على مدى هو دوين كي ليدك على عاد أوف كجوه ريدل كأنه بعنا هاي كارد كإلكترونيكا لفتة أي دي كاردس كا أما درايفر ليسن كا أوف كيو سمي لنا كأنه جوه ريدل بعنا هاي ولكن والعكس هيدا ما اللي يمسكح ضيدا إلى عمك هذا اللي سمد الله بحياة وحوين مسكح ضيدي ويا أنا أنا يديسان كي يباك رون كي الله يوت كي أنا وين سمي مركاو حيلة كلهم تعدى على ضرر دولمي واللي بكون ديسان قبيالة يا إيه يا قبيالة دي مركا رجى نكت مسؤول كتريسان حكومة دا واللي بوسير كي هراء وسارة جديد كا عبد الله يا بكرة عيا الصبح أنت ورقت وصاري مشروع عيجي يلي وحن كوري الدولة ده متبعدة قرنك ومشروع اللي اسمه لفتها الدولة ده قر متبعدة قرنك أيا لجوري شنيا وان هي مقالدة يجوا وان كوس هذول دونا وحن نقفل عليه أول بدولة دي نسيس هذا نجا قاطعي وحن نريد لنا إن مشاريع دي تتك الشعب كايج عن تكوين أما شركة ده ما ده حبنان إن دمانتو حكومات دمر كاوي عصبي طبعا شكل بعد بيقولون يرو يرو هاي ومواد أنا قا كلام بيقول حفيز كيجي أنا عن حتى اسمه يسان سمي يا قلب كيجي رح يعلو نكن وبنه صدق بلاد بان أرنتا كعبني تي في جالس وفر استي من الحوينها عبشة اللي يوجد بيه وحبه ولا جا قبل وعي دبت أنا طلابة دي اللي جد بناتها عن قاضي عرضي أي أنا كوك قلي شبه داعر قوري ما قادم ولكن قوري هرو ما قادم لكن دي جبهد واكو بيري وانا رنتي مدوكو وان وان لو تشوغي مركي دنبانا لان يرتي العفيس كلو في دي العفيني عارانا وادي قدي قوان كي دولو تيكو قادي وادي قوغا لكن انا مركي لب مركي دنبا هشيسي دي لقل قلي وحل كلا وريشيسي هنا وضياشي irgada ha labada dhinac kala dab qaadiyay ama odayaash beeshi ka soo jeeday arintaydiina kor umay soo qaadin markaan waxaan aaminsanahay qofka kaliye inuu jabhad u noqday cadaalad darro
anu damac kale iyo mid qabyaaladay tolo ku noqon laakiin dulmiigu dhacayban shahaada uu biiray way laakiin waxna laga qaban arintii ilaa imi kala laftigeeda ilaa imi kala tabashadii aan waaga qabay waa taagan tahay cid isweydiisana ma jirto waxaan la shiri maanta xaaladu inta dad ku inta seen ku jiro sayd 17 noqotee wixii aad qabtay ba sikriyo u lib way laakiin shahaadu reerkiina yahay oo reer haan bay u baxday xilligaasi een daqaalihi halkaasii lagu soo xiriyay jabhada wax ka soo gaaray nadiga gargaar haashaalillaah anigu nin xaqiisa uu ka maqnaaban aha dulmi tirsan iyo cadaalad ay ku dhacday taana een cidna kamay gorsoorin laba calina isbay weydiin ilaa imkana way maqan tahay hashaydaan oo arkay imka lagu maala halkan hargeysa oo de wali inamada yaraa de muwaadiniinta aniga kala aha ee qabyaalada lagu qaraabakiilay ayaa ilaa imka daabacday marka arintaas waxyaabo qaar de samir baan ku qaad qofku waxbu iska ilaawo kaba taga yadoo taa jirto aan cadeymahoodi ahaayo oo heshiiska uu Soomaaliya la saxiixday Cabdirsaaq Khaliifa markaa wasiirka hawlaha gudguriyeynta gaadiidka ah ila hadda waan haya een tartan baan u galay oo gudda qandaraasyada shirkadu waa weyn baa imi ka daabacada sameeyay ayaa ila tartamay oo aan kaga guuleystay ila documentskoodi waan haya lacagtan kula haa waan haya laakiin weyn marka xaalad saay tahay waxba ilaahay de dirti looga samraa markii dambe aan dalka waan ku soo noqday soo noqoshadeeda aan ku soo noqday waxaan arkay inaan door weyn ka qaadan karo wacyigelinta bulshada khibradayda aan ugu faa'iideynay dadka iyo dalkayga laakiin taa dalka ku soo noqon waxa tartay Soomaaliya calanka buluuga aad qaadatay xilbaad uga tartantay maxaa isbedelay Yusufo horta geel laba jir soo wada maray imika waxaa madax aad arkay sidee dalkeena midna u tartamaya midna xilka haya qolana hunguri ka hayso nin aan calanka buluuga ka soo shaqaynin ama aan wax ku soo baray anaga waxba kuma aan soo baran mana aan soo harsanay dheefi leeyahayna maan arage min madaxweyne min musharax madaxweyne min gudoomiye xisbi geel laba jir soo wada maray arintaas waa la ka soo wada shaqeeyeen imika saddexdii musharax saddexdii xisbiyada aad aragto saddexduba waxay ku soo dhigteen oo ku soo dhaqmeen oo ka soo shaqeeyeen calanka buluuga way een adiga oo jabhad reerkiinu leeyahay ka soo qayb qaatay oo deegaankaagu adigu tabasho kastaba qab oo haddana calanka buluuga soo qaatay sidee ayaad maanta qaranka u difaacaysaa shacabku ay kugu kalsoonaan karayaan een doorto wax kalsoonidu kalsooni shacab maanta anigu cid uguma baahnay oo de maskab uma hayo laakiin dee waxaad sheegto in ay dadkii ku kalsoonaadaas uu muhiim yahay dee horta waa sax weeyaan dee aniga dadkayga marag iyo markhaati ah shacabkayga xogaha ugu xogaha ama digniimaha ama wacyigelinta aan gudbiyaan dadkayga la wadaaga boqolkiiba boqol way rumoobaan iyagaana markhaati iyo maragayga ah inta indhaha fayow ee caafimaad qabtaana runtii shacbiyad aad u weyn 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 oo shacabka reer Soomaaliland inta muwaadiniinta ay dalkoodii dadkooda jecel runtii waxa weeyaan qalbigoodan ku aalaa aad bay jecel yihiin weliba waxayba ay geliyeen bari dhaweyta ururada muranku ka taagnaa inaan ugu soo istaago jagadan ugu sarreysa qaranka ee madaxweyne inaan mid ka mid a ururada aan iska soo sharaxo aan kasoo tartamo aan xisbinimo gaadhsiiyo waayo shacbiyadan leeyahay gurigaasi gelisay hanka intaa leh marka dadkayga kalsooni badan baan ka haystaa xisbiga mucaaradka ah ee wadani muxuu yahay dagaalka idinka dhexeeya anigu xisbiga mucaaradka ee wadani sunaamigeygu dagaalku wuxuu dhammaaday isbadan kaabi daba geeyo ama dadkan ka daba geeyo wanigii aniga oo ay dad marti la socdaan oo wifti irir Soomaaliya aan hargeysa wadanimi runtii markaa hargeysa wadanimi ee xukuumadda iyo taageerayaasha xisbiga kulmiyana si meeqaam saraa oo runtii aan marnaba aqbuubta iyo xusuusta dadka shacabka ah ay aada u mahadiyeen aan ka bixi doonin ayay soo dhaweeyeen mid gaadiidkoodii uga degaa qolo gilbisa qolo suuriyeysa qolo casuunta ya qolo qoobka ciyaarta meel walba qoladan xisbiga mucaaradkana de anigoo dadkii martida ayaa ahaayeen aniga ila socdeen igumay xushmeyn xitaa lewata wixii qabyaaladii xitaa wax laga dhigay xisbiga mucaaradka maadaama degaamadayda badankoodu dadka taageeray u badan yihiin dadkii ma ila socdeen unba waxay leedahaan abow cidda waaye cidna maagaysa ciddaadi waaye saciidii cidda garxajis waaye garxajiskii waxa xisbi wadan leeyahay halkaas inaad 19 xilka hayo aan maanta wada magacaabi karo
ay tifida u soo fariistay kulay urur samaala ugu yaraan kulay af lagaadeeyaan kulay yiraahdeen huu inta ka dhaw aniguna markaasan yiraahdaa soo martay ma martii de waa la soo dhaweeyaa waa marti waa la soo raa magan waa la bixiyaa Soomaalida dhaqankeedu ahaa aniguna demokraasiyan burku qaataan de waxaan hayaa ku tuura markii oo dagaalka halkaas ka bilaabmay laakiin urur Soomaalihii aad xilligaasi wadanka soo galisay soo fashil kuma dambeeyay urur Soomaale fashil kuma dambeeyay ugu shaqeeyay iyadoo meel wanaagsan marayso ayaa heshiiskii isafgarad ay soo wada galeen labada madaxweyne Ethiopia Abiy Ahmed iyo Muuse Bihi Abiy Ahmed hal weydiiyaga bad ku rideen uu shaqeynayay si wacan buu shaqeynayay adaa markhaatiga ah baraha bulshada dhalinyartoodu ku u dhashay qaranka ay ugu difaac badnaayeen marka eedeed aan u maleeyay siyaasadda isbedelka siyaasadeed iyo heshiiskii badda ayaa badda ku riday marka erri Soomaali badda ku dhacay urur Soomaaluhu ma iskaashi buu ahaa mise qabiil bay waa isir iyo dhalasho way marka maadaama ay dadkaasi aqoonsiga Soomaaliland iyo horumarka Soomaaliland ka shaqeynayeen heshiiskan inuu horumarka Soomaaliland uu ka shaqeynayo maxaa iska galay horta xagga siyaasadda istiidooyinka siyaasadeed waligood wax dhici jiray wuu jiraa waad ogeydo dawladda Djibouti iyo Soomaaliland ilaaqaadka ugu wacnaa waligood ay haysteen maantana heshiiskaas afkarad Ethiopia iyo Soomaaliland wada galeen ayaa saameeyay maanta kala geeyay oo dowladdu talka kala joogan marka hadii shacabka iyo siyaasadu way kala duwan dadkii iri Soomaali shacabka ahaa wali waan wada xidhiidhnaa waan wada shaqeynayo xal ugu dambeeyay waxay igala hadlayeen waxaan ay timaybaan ku xuseynaa magaalada Muqdisho ee calaamantii iyo arrimihii bay iga soo codsanayeen ilaa 10 qof oo kala duwan mid kale ogeyn oo iri Soomaaliya soo reer Muqdisho iyo reer Banaadir gobolka Banaadir ayay la soo xiriireen marka walaalnimadii iyo iskaashigii wuu jiraa laakiin xaqii siyaasadda anigu waxaan doonaynaa inaan dhirindhirno waxaan aragtay waxaan u qabnay inaan mooshi laga keeno baarlamaanka Soomaaliya waayo iri Soomaali dii waa majority marka loo eego xubnaha ba maadaama dawladda Soomaaliya ay tahay baarlamaanka laga soo doorto in halkaas aqoonsigii inaga oo dad walaalo is ogol is xidhanayna in halka aqoonsigii ay afti dadweyne la qabto waxa halkaas inoo yara muuqatay laakiin xaggan madaxweynaha talada dalka ayaa ayagu muuqatay talabada uu qaaday mashruuca horumarinta oo bogaadin in aad iyo aad wanaagsan yahay oo barnaamij aad fiican waan soo dhaweynay way aanu ku soo noqono Soomaaliland jabhadii buurta gacalnimada ka soo dhaweyn iyo tii aad ka mid ka ahayd caare oo labaduba isku deegaan ka soo jeeday waxay ku kala duwan yihiin adiga aragtayda yes waxay ku kala duwan yihiin aad iyo aad wakaafi kala dheeri Soomaalidu waxay tiraahdaa doqonta marka la xifiltamay in kala tagay booda jabhada xilligi jabhada caare Soomaaliland waxay ahayd dawlad awood badan leh runtii aanay xayndaabkeeda aanay ku hareereysnayn cadaawadda guunka iyo duulimaadyada dibadda ah ee dalalka shisheeye iyo kuwa indiriskeenahay iska kaashanayaan marka xilligaasi xifiltan baa maanta laakiin iyada oo dalkii lagu soo duulay oo cadaw isbahaystay oo Soomaaliya leh oo qabiilisim leh oo dowlado waaweyn oo shisheeye leh in oo xaalad xun ku jirro in aynu jabhada ay dirlaacdo ama buur hala fuulo ama gudaha la galee arintaa totally oo kasoo joorjeeday waxaanan ogaa halkay ku dhamaanaysa halkay tiij caaraba ay ku dhamaatay in dhowrood ay inta soo kacaan heshiis la gaaray dibatan la kala tagayo ceeb uu looga dhacayo ilaa imikada anagu biriga dhowrka maalmo aan jabhada hore aan u tagay ama sawirka halkay kaga dhacay dawladda Thailand su'aalaha laga weydiinayo marka waa arin aad u fulxun bay ahayd runtii arin aan waayay aragnimadeeda aan leeyahay oo aan ogahay aan ogaa halkay ku dhamaanayso xilligan ay taagan tahay in xilli ku munaasib aan ahayn ayay anigu aan u arkay aad baan uga soo horjeeday way doorashadii ayaa sanadka la filayaa in Soomaaliya ka qabsato deegaanka aad ka soo jeeday wuxuu aaminsan yahay hadii aanay doorashada helin in Soomaaliya burburayso ay ku dagaalamayaan sidaad u arkay saadu waxaasi wax aqliga gala maaha siyaasadna maaha dadka dhangagaalaha meelaha ka hadla ama baraha bulshada waxyaabay ku sheekeyaana maaha waxaynu oran karno dadka caqliga leh ee aqoonta leh ayaa saa u hadlaya qof kastoo fikirkaaga yiraahdo aaminsan waxa la isku xishood waanan wax aad foolxun maqli karto dhigisi kartaana ma jirto doorashadu waa tartan
guushina way ku raaci kartaa guddiradu ku raaci kartaa labadaba waa inuu qofku marku tartamayo saaxada siyaasada saddex xisbiga uu soo diyaar garoobay ilaa xisbi xaakim way dhawaan waxa jirtay 100 qof oo aad shaacisay oo qaranka difaaca ya mashruuc amal kaliye mashruuc aas dad dhalinyaro ah oo madax banaan oo yusuf adigu baad kamid tahay ay fikirku ka soo maaxday markii koobaad waxa inuu aad ogeeyo aniga iyo adiga iyo ninkiilada wariidad oo fikirku wuxuu ku dhashay ayay ahayd in aynu dhiri gelino dhalinyarta isxilqaantay dalkoodii dadkooda difaaca way aan adduunka ku qaadan si ay kuwa kale ugu daydaan arintaas runtii waxaan ku gudi madax banaan baan u sameynay dadkii intii la arkayay aan isnuri u qalantaa u qalmaan oo top 10 iyo u kala baxay 100 qof top 10 ka liiskoodina ay xogaal miiriyay adigu waad ku jirtay iyo rag badan oo kale iyo aniguba de wax weyn rag gudi madax banaan ay qiimeynta sameysay runtii arin aad iyo aad wanaagsan bahayd qorshuhuna wuxuu ahaa aan wali la gaarin laakiinse miiska saaran in dhalinyarta ama warbaahinta qarankooda dhexdhexaadka ka noqdo ama cadawga la saftay ay liiskooda la soo saaro marka rabadaan tuma isdhaafinaynay arintana dhawaan uu soo baxay liiskaas 100 qof iyo oo isku jira siyaasiyiin iyo suxufiyiin qarankooda maalmihii aad ka dhexdhexaad ka noqday ama dhinac la saftay oo cadawga la saftay waliba oo waliba la tuunsan yahay inay qamax iyo wixii la sheegi jiray ka qaataan liiskooda miisku saaray waana soo bixi doonaan way inta badan bartaada facebook waxaad ku wadaagtaa xogo xagaad ka keentaa xogahaasi xogahaasi la demiya la sheegaa resource qofku halkuu ka helo cidina ma sheegto cidina ma ogaa haddii maanta laygu raado oo dab electronic laygu qabtay xagaad xogaha ka keentay lagama yaabo inaan weligaa sheego waayo xoguhu inay sii socdaan waa muhiim taasina waxay muhiim u tahay in xogaha aan uga faa'iideeyo dalkayga dadkayga waliba imika xogo badan oo amni oo aanan xogaha inta aan fudfudud ayaan kor ka sii aan ku qoray aan ku baahiyay beejka laakiin badankooda hoos ka sii iyo hay'aday khusuusiyan gudbiya xogo badan oo amni oo khatar ah oo inagu soo foolay 18 May oo qaarkood la qorsheeyay qaarkoodna la qabiyay tiray ayaa jira iyaguna insha Allah waqtigooda iyo cidda ku habboon inay gaadho ayay maantaba la taala way inagoo gabagabadii wareysigeena ku sii dhow maadaama uu Somaliland ay beela tahay deegaankaagu uu sanadkan doonayo inuu madaxweyne ka noqdo maxaa kugu diiday inaad ku biirto xisbiga wadani iyo xisbiyada kale ee leeyahay horta anigu horena waan sheegay imkan uu ku celiyay anigu saddexda xisbi waan ka madax banaanaa saddexda xisbina waxaan u arkaa imka xaaladda lagu jiro inay tahay saddex daran kala dooro kulli muwaadin baan ahay oo xaq waxaan u leeyahay inaan codeeyo inaan dadka igu xidhan iyo shacabiyada tirada badan leh aniga igu xidhan inaan u soo jeediyo cid saxanna waan ugu maqnahay haddii aan ka arko dalka dantiisa iyo dadka dantiisa mustaqbalkiisa wadani dabcan wade waa xisbi xaq baanan u leeyahay anigoo xor ah inaan taageero iyo inaan codkayga siiyaba laakiin anigu wax muhiim ah aan wax ku qiimeynaynaa danta dalka iyo dadka iyo jiritaankeena iyo qadiyadeena Soomaaliland ciddii ay danteeda iyo mustaqbalkeena ku jiro in aynu raacno haddii ay noqonayso inaan dib u doorano xukuumadda imika talada haysa ama xisbi xaakimka kulmiye iyo inaan dib u dooranayno mid ka mid ah isbahaysiga mucaaradka marka insha Allah waqtigeeda la gaaro laakiin markaas waxa kuu sheegayaa Yuusuf Cabdallow in anigu aan madax banaanahay oo hadba dawladdii timaadana aan la shaqayn doono haddii ay karo xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa hadda joogtay waxaan aad ka mid tahay shakhsiyaadka ku dhowdhowee inta badan xogaha iyo arrimaha dowladda lagu dhaliilayo ka jawaabay ma adduun baad ku qaadataa arrintaa may kuma qaato weligiina kuma qaadan mararka qaar dibtooyin wuu soo jeediyaa si oo markala oo dee waxa ka mid ahayd laba isbuuc ka hor madaxweynaha waxaan ugu baaqay madaxweyne tiimkii ciyaartooygii weerarkii difaaca adag ka noqon lahaa doorashadan guusha inuu horseedi lahaa golahaaga wasiirada way jiraan rag iyo dumarba gab dad leh oo runtii aan la quuri karin oo muhiim ah oo miisaankooda leh
لكن انتو ذا بدن إن أنا هاي دتك مانتا دور الشدة جوشة أما دبعو بشدة مدحوينها أو مشرع حسب كل مية قوله رسيدي لها مركل التالف تجده وكلنيا وعلى مدحويني ده وقت دور شيء قلنا تيم كان مانتا شوقة أما حكومة ده بدن كودو معها دتك دجال مدى وصامينتا بدنا أما دت قول كيني كرا أما ددت كودي دجانو والله وحشي كرا ما أنا ما قرر يمدح وين أحد كحلطه أنا جو كحترامي ضوء حاجة يا أمورها حاجة يا أوده حاجة عادوا قاعد تكلم هذا هاي لكن مركل واحد لو سكشان دين دق دجا أولي وين أو صلب اللارن ومقي ميسالة أو موسير إلى أجاسمة إلى ماري إلى هاي ده مدح بنان ثابتة أي أي قول كجاركنا هذه تعسد عضو meela nu socda ma jirto oo di guushi way muqataa laakiin hadda ay sanay mi ku tahay ay ku sii socoto inta meel gudaha ciidana ma jecelay adeer weyn iskaga holeeyna waan ka tashaynade marka adigu suudig lahaa hadda meel kuma jiro xagaad imi ka joogtay aan anigu di kuma jiro laakiin dawladda tiim adag inay dawladdu yeelato waan kuwaniga kula hadii ay dhacdo isbitaal dhaco waan taageeraya waan raaciya waan ilaahay sahma ku maqnahay laakiin hadii dadkan joogan dadar meel gudaha ka socota ciidana joogmiis Yeah. Adia.